madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in gogol nabadeed uu ka fidi doono magaalada Kismaayo xarunta ku meelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana magaaladaasi ay isugu imaan doonaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoo sheegay in shirkaasi looga aransan doono waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan isleeyahay nabad iyo wada hadal iyo isafgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa waxma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is ixtiraam iyo wada tashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is afgarad wixii soo baxa in lagu dhameeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta gudoomiyihii baarlamaanka, gudoonkii baarlamaanka, gudoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaar u nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalla mathalan siyaasadda dibadda oo kale sharciyan yaa ule dowladda federaalka maxaan annagu tala ku leenaa oo naga soo gaaray waxa iyo waxa iyo waxaas. State-ku muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinna waxaan naga khaldan, isweydiinna waxaan ku saxsannahay, isweydiinna xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo Soomaalinimo oo kadib aanan media iyo dibad iyo guda midna isaga jawaabina intii la soo fadhiisto wixii annagu aan u aragnay inaa ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay. Madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna inaan iyagoo soo fadhiisano oon isla saxno oo aan sheegno xaggay wax ka khaldayn. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matalayso oo sharciyadu iyada haysato inaan markaas la maadin. Taa markaa waxaan mar labaad iyo maslaxad ku celinayaa baaqayga inaan dowladda federaalka annaga isteedyadii marka hore gogol aan halkan u dhigayno, kabacdi aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababto waxay mudan tahay xukuumadda inaan iyada u tagno loo yeedo. Ma odhan karay hadda xukuumadda aan u yeedhayna, sababto awooddayda maaha. Hadday iyagu ku qancaan inay noo yimaadaan, ahlan wasahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda iyaga xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada wadahadalkanaga kadib inaan idinkale idiin nimaadno wix furan oo Soomaalinimoana sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay isteedyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dano. Waxa umusha u dana waa ilmahana dano. Ma doonina inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalaha inaan annagu dhexgalo oon u noqono xudun. Ma doonin annaga koritaan ku jiro yar dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay maxay ahayd tallaabo barad. Haddii marka ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kale waaweyn walaa kuwa darisa, waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto garato marxaladda shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
هذا الكلام ذا حوينا هذا رد قبلات كجوب بلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي يا وحى وكسو بيك ميا حلي خلاف حقوقنا وصوك على دح جلي دولت قبلات إذا قاره كجرا درك سماري يا دولت فدرك سماري يا ذا أي حسيت مدنتا هاي إن قارك مده دولت قبلات إذا درك كجرا أي تاجرين حلفاء السعودية إماراتك دولت فدرك سمارينا أرمها لحريرة خلافك دولدها قريجكا ايكا قادتاي قوان دحدهاد نمو حمد اوكر حسن حمد دور راديا اي تي فيغا سيتي كابل جوهر